يدمان انت هو غفور رحمبا مرغرو حنو سلام يا سلام الاسلام كا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته روتي مرغرو حنو ما حد عليا غدي قبان قابدا يا حفله قيمه على قاب قابساي عيادكو قروح بدل له وحنا ادي ادو ما حد عليا وينا حزبك وطني maanta go'aansaday horeyna u go'aansaday inay la midoobaan xisbiga kulmiye runtii haweenka halkaa fadhiya ee boorka iga dambeeya ku sawiran waa halbowlihii ama ijinkii xisbigii wadani loohan jiray ee gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa waa asaasayaashii maalintii xisbiga wadan caalamka boorma aan keenaynay waa dadkii haweenkii aftaxay bay ahayd iyay ahaayeen oo isaarooga guddoomiye u tahay oo guddoomiyii degmadu joogto oo guddoomiye abaabulka ay joogto oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolku u joogo oo guddoomiyii garabka dhalinyartu u joogo oo afhayeenkii dhalinyartu u joogo taas waxay ku tusaysaa in dhammaan gobolka awdal xisbigii wadanka loohan jiray ay kasoo digarabtoeen iyagoo go-aanku gaadhay inay la midoobaan xisbiga kulmiye dadku waxay isweydiinayaan anugu markii aanu wadan ahayn garabkii golihii wasiirada ee dowladda ka yaacay maalinta ay nagu soo biirayeen xirsi oo kale waxaanu siinay waraabowtaagu waxaan nidhi hogaamiya tahay hogaamiyuhu meelu sharciga kaga jira xisbiyada ma jiro anoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga ahaa oo ninkii wadani ku suntanaan ahay oo aasaasi aan ahay maalintii xafladdayda lagu qabanayay magaalada hargeysa hoolka moosoor oo runtii aan door biday inaan xafladda boormaan ku qabsado maadaama garabku ahaa gobollada soomaaliland oo dhan uu ka kooban yahay aanan reer awdal isku soo koobin oo aanu xafladda hargeysa ku qabanno dadku inta badan waxay isweydiinayaan guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay musharax madaxweyneaad u suuxibtay kulmiya muxuu ku siinayaa waxaan go-aan ku gaadhay inaanan kursi aana distoorka soomaaliland ku qorayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qorayn inaana soomaaliland sharci darro u horseedin waxaan go-aan ku gaadhay masayrkaygii iyo taageerayaashayda iyo awooddaydii dhaqaale iyo tii karteeda ilaahay siiyeyba inaan ku dhiso muuse biixi cabdi anuuna wax shuruuda ku xidhay waayo waxaa aada u muhiima inaynu dhowrno shuruucda qaranka inaynu dhowrno ta xisbiyada inaynu dhowrno inaynu distoorkeena ilaasano oo haddii uu maanta aniga muuse i magacaabo hogaamiye kulmiye xagu distoorka kulmiye kaga qoriya ama xeeroosaada xisbiyada kuma qorno kuwa waraabowtaag wey markaa intaan waraabowtaag noqon lahaa waxaa ka door biday inaan abaalkayga dib u dhigto muuse biixi soo saaro sababtaan muuse biixi haddaba ku doortay maxay tahay muddo badan oo afar biloodaan dibadda taagnayn xisbiyada oo dhan waa soo wada marnay calaamooyinkaan muuse ku raacay waxaa ka mid horta muuse beenaalima waxaa kaloo ku raacay waa nin hadal lacado markuu halkaa soo socda albaabaad garanaysaa inuu ama gudilayo ama ku nooleynayo waa nin qaabkii hogaamiye kaga raacay inuu go-aan qaadan karo waa nin aan mustambeed lahayn mustambeedkiisu waa aqoonta iyo kartida qofku xisbiga maalgashado marka runtii calaamooyinkii hogaaminta uu leeyahay sidaa darteed xafladan iyo xafladaha dibadaha caawa ka dhacayaba oo aad caawa daawan doontaanba waxay sal ku leeyihiin dhammaan taageerayaasha ciddii axmed muumiseed wadani guddoomiye ku-xigeenka ama musharaxa ku taageeraysay in dhammaanta ay ku soo digarabanayaan xisbi xaakimka kulmiye oo muddo badanna mucaaridkiisaynu ahayd maantana aanu ku faraxsannahay inaynu la midowno marka waxay noo ballanaa inaynaan been sheegin waxaad u tihiina ku dheeraan maaye saaxiibkii cabdiraxmaan iyo waftu hogaamiyay nairobi tegay waxay dhaha abaartii baanu wax u doonnay wixii abaarta ay u dooneen be maxaa loo sheegi waayey halkay wax u ku qaydin waayeen maxay odhan waaye waxna soo qaadan magaa runtii waxay na dhaqaysaa waa in waxaynu sheegaynaa run noqda haddii ilaah idhaahdo
وحن كسر دوينا يا قدومي حزب مشرع من الحويني حكا غصب ما يبقى واحد ممنوع يبقى غنم حن كسر دوينا يا عبد الكريم حنيف